الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. هل كني وأنا كذا سر سرت داود حرنتي سيد محمد عبد الله حسن إذا ما دي دراوشت الصوماليات مجال هذا التاريخ جاء إلى أي قبل كنوغال ودعاه حياب تبدوين تإنديا وأنا بوقشو كسو قاشني شري aan rajaynayno ilaa iyo bari subaxna inaan joogno macalamkan taariikhiga ah oo aanu soo booqanay waxa noogu muhiimsanaa waa mar anagu horta inaanu indhahayaga ku aragno taariikhdayadii iyo soo jireenkii ummadda soomaaliyeed inaan annaga laftigayagu oo inaanu maqalo mooye aanan hadda ka hor arag inaan indhahayaga ku aragno waxyaabo aan isleeyahay waxbay faa'iideynayaana inaan ku dhexdaro qodobka koowaad waxa weeye samaysankii daraawiish iyo ka hortagii iyo loolankii taariikhda dheer socday ee ay la galeen dowladihii reer yurub iyo xabashida ee dhulka soomaaliyeed ku soo duulay xarumihii ay ka samaysatay inay ka dagaalanto dalka soomaaliya ayuu ka mid ahaa sartani ay ka mid ahayd daawad oo aan hadda dusheeda taaganahay. Midda koowaad oo aan jeclahay jiilasha soomaaliyeed ee taariikhdaas aan hore u maqal ama hadday maqleen xusuusinta ay u noqonayso fariimaha waxaa kow ka ah horta qofka bani aadamka wuxuu qiimo ku yeeshaa in uu og yahay horta cidda uu yahay. Haddaadan garanayn cidda aad tahay iyo cidda aad ku abtirsatid iyo meesha aad gashid, macnaheedu ciddii doontaa ku qaadanaysa, wixii la doonaana lagugu shubanayaa, sidii la doonaana lagaa yeelayaa. Marka haddaadan adigu lahayn aqoonsi noocaasa oo aad naftaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada garanaysa, haddaadan lahayn dad kale waxood bay kugu shubanayaan oo aad xambaaraysa. arrintaasi marka ciidamada daraawiisheed oo sayid maxamed cabdilla xasan dhammaantood allah u naxariistay uu hogaaminayey waxay si dhaba u xaqiijiyeen inay garanayeen cidda ay yihiin. Kow, ummad muslimiina, ummadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labo, inay yihiin dad soomaaliyeed oo diintaas sida ay ugu walaaloobeen dhalashana ugu walaaloobay, dal ay wada leeyihiin degan oo ay xor u ahaayeen oon cidi ku haysan. Dadkaasi inay yihiin dad taladooda iyo diintooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda u madax bannaan inay ahayd wax ay isla fahamsan yihiin. Arrintaasi ciddii aan tilmaantaa lahayn oo cidda ay tahay aan garanayn oo sideenoo kale aan noqon, waxay noqon lahaayeen sida Afrika badankeeda ay gumaystayaashii ka dhigeen. Afkoodii bay af uga dhigeen, dhaqankoodii bay dhaqan uga dhigeen, diintoodii bay diin uga dhigeen. Kirishtaanimada qaaradda Afrika laga haysto aad aragteen gumaystayaal baa keenay, diintoodii bay geliyeen, afkoodiina luqad rasmiya uga dhigeen, dhaqankoodii caadooyinkoodiina waa huwiyeen iyo baqaayaad waxoodii hore ah oo isku jira. Laakiin inay dadkeennu garanayeen cidda ay yihiin diin ahaan, dhalasho ahaan, dhaqan ahaan, dan ahaan bay garanayeen, taasaana keentay inay diidaan wixii kale oo gumaystuhu uu doonayo inuu ka dhigo. Waxaan marka u baahannahay sartan aan dul taagannahay 1904 baa la dhisay baanala ku yiri, waxaa laga soo wareegay 116 sannadood. 116 sannadood kadib in ay inagu dhex jiraan inagoo Soomaali oo Muslim ah, dad aan weli cidda aanahay aad u garanayn oo ciddii timaadaaba iska wadanayso, afku u kala furan yahay oo wuxuu hunguri ugu ridaaba iska raacaya oo cuddii 2 shilin siisa ama kursi baan ku siinayna dhahdaba u sacabinaya, arrintaasi ina ma qabato. Awoowayaasheenna ay 116 sano ka hor sarta halkaa ka dhiseen, si weliba sara badan baa ka horreeyey. Tani waa uun taariikhdii la dhisay uun baan xusay. Taa waa xagga inaad taqaanadiyaa tahay. Ka labaad oo aan jeclaa inaan xusay waxa weeye dadkaasi isku kalsoonida ay qabeen oo ay naftooda ku qabeen, dad tiro yar baa tihiin,
dad aan hub waaweyn haysan baa tihiin dad aan dowlado caawinaya haysan baa tihiin marka iska gaalada iska raaco isdhiiba isma oran iyaga oo aqoontoodu yarta oo tiradoodu yarta oo xoolahoodu yar yihiin oo hubkoodu liito oo yar yahay oo cadowga ay la dirirayaan uu yahay dowladihii dunida ugu xoog weynaa ingiriis baa markaa dunida ugu awood roonay talyaani oo dowladihii waaweynaa ka mida baa joogay xabashi oo ay xilfi la lahaayeen baa joogtay oo dowlad weyn oo cariiq oo soo jireena ahayd waxaasoo dhan nimayaho lama diriri kartaana isdhiiboo gaalada say rabta iska yeela isma oran kalsooni bay naftooda ku qabeen rabbigoodna ku qabeen arrinta kale oo xusidale waxa weeye waa isku tashiga dadkaasi way isgarteen cidda ay yihiin kalsooni bay isku qabeen waa isku tashadeen geeloodii iyo arigoodii iyo lo'doodii iyo fardahoodii iyo hubki yaraa u heli kareen iyo waxay soo iibsadeen iyo waxay muslim kaalmo uga heleen iyo miday samaysteen intiiba way isku tashadeen hubkooda rasaasta iyagaa samaysan jiray jarmal iyo turki baa u joogi jiray oo malaha ingiriiska ay ishayeen oo ay dad wax u faa'iideeya ka keensadeen hubka iyagay ka soo iibsan jireen ama taageero ay qaarkood uga heli jireen sida turkida oo kale arrintaasi marka in aad isku kalsoon tahay ilaahay kadib naftaada iyo dadkaaga in aad ku kalsoon tahay awoodda ilaahay ku siiyeyna aad ku tashatid oo aad iyada wax ku noqotid ee haddaan cid kale waxsin anigu wax ma noqon karo dhaqankaa xunee ina soo galay inaan ka guurno oo aynu sidii awowayaal yeeleen iyo abkowyaal aynu u noqonno arrintaana waa jeclaa waxaana yar aan isku tashanno annagaa hadda ka dul hadlaynaa sartan ma samayn karno waa saddex dabaq dusheeda waa laydan tusi doonaaye meeshii qoriga tooska looga ridi lahaa iyo kii hoos looga ridi lahaa iyo meeshii waalidiihu fuuli lahaa iyo meeshii taliyayaashu fadhiisan lahaayeen kulli baa ku taal raashinkii iyo kaydadkiibaa ugu yaal ciidamadii oo lagu cabaynaya qalabkii lagu soo fuulaya kii lagaga degayay waa xarun weyn iyadu laakiin xarumaha geesaha fogfogka ah oo ilaalooyina oo ka fogfog oo buuradhakadood saaran oo la doonaya wax alla wixii soo aadanba in xogteeda toos loo heli karo marka isku tasho ilaahay ku kalsoono naftaada ku kalsoono fariinta kale oo muhiimka ahi waxay ahayd qofku inuu qadiyadiisa fahamsan yahay dhulka anaa leh diintan anaa iska leh dadku waa dadkaygii adugu gaal baatoonala diin ma ahid nalama dhalan dhulka nalama lihid see noogu xukumaysaa qadiyadeeda waa inaad fahamsanta waa inay kuu caddahay dad waxaa soo baxaya hadda beesha caalamkaa wadata war meesha caalamka miyaa meesha leh ma diinta inala leeyihin ma dalkanal ma dhulka inala leeyihiin ma dadkana la dhasheen may dhulka annagaa leh waa inaan annagu ka talinno waa inaanu danteenna garanno waa inaan annagu isugu nimaadno awooddeenna isugu geysanno laakiin beesha caalamku waxaasay noo dirtay nin baa beri madaxweyne soomaalida u dooratay markaasaa waxaa la yidhi warniyo gobolladii oo dhan waa diyaaro dowladdi inay la shaqeeyaan bay rabaan maamula ka soo dhistido wuxuu yidhi beesha caalamku annaga waxay noo dirtay inaanu dekedda iyo aeroboorka muqdisho furno war adigu wax lagu dira mmaa wax kala qaban karin sax dekeddii aeroboorka noo fur waa loo baahan yahay laakiin dadkaagii oo dhan baaba diyaarahe mid walba meeshuu jooga maa ka howlgelisi yacni wixii loo sheegay wuxuu u qabaa askari yaroo shaqaale ah inuu yahayo waxa gaalada u sheegtay inuu fuliyo ummad buuna madax u yahay hogaamiye u yahay gunnimada noocaas oo waxaan yaroo la isu soo yeerinaya la inoo keenayo inaan ka guurno baanu u baahannahay qadiyadeenna annaga aan fahamsannahay maxaa kow ah maxaa laba ah maxaa saddex ah maxaan hormarinaa maxaan dib marinaa xaggee xoogga saarnaa xaggee baanu cudla kaashannaa xaggee annagu isku filannahay waa inaad adiga waxaa ku cadino qadaayaadkaaga adigu ee wixii lagu yeeriyo aysan qadiyad ku ahayn arrinta kale waxay runtii ahayd dowladaa laynoo dhisaa ama dowlad jamhuuriyadda soomaaliya matalaysa ha noqoto ama qaybaha dalka maamulada ka dhisan ha noqdeen waxa aad fahamsan tahay oo qadiyadda kuu ah oo ummaddaada aad u qaaday inaad bulshada ku abaabuli kartid oo aad kicin kartid oo awooddooda xooggooda xoolahooda cilmigooda caqligooda khibraddooda jaahooda awooddooda aad ka dhalin kartid inay wax qabsadaan ilaa adiga ninkan madaxda laga dhigay hebel keliya weeye hebelow ma cirkaa wax kaaga soo degayaan may dadkan iyo waxa ay haystaan baa la rabaa in wax lagu qabto inuu marka ninka hogaamiyaha awood u leeyahay ummadda inuu abaabuli karo oo kicin karo oo awooddeeda uu ku shaqayn karo oo dhaqaalaheeda ku shaqayn karo oo uu wax ku hirgelin karo weeye waxaan u baahannahay bal u fiirso gaadiid lama hayo faras iyo rati ka weyn
lamaha iyo dhaqaale quman oo aan hal iyo sac iyo rati ahayn xataa baddaa meesha ku taalla risq inay ka cuni jireen u malayn mayse si loo kala rumaystaba garan mayn soo ma garan xoolaha yar unbay garanayeen markaasay waxaad aragtay abaabul sameeyeen maxaan ku idhahdaa soomaali galbeed maxaan ku idhaahdaa koonfur bartankeeda ay tageen maxaan ku idhahdaa waqooyi oo dhan bari yacni awoodda iyo abaabulka dadka sidaa xilligaa u tirada yara u tabarta yara u dhaqaalaha yara u imkaanaadka yaraa sida loo abaabulay loo howlgeliyey oo ciidan iyo dhaqaale iyo qalab iyo xarumo laga hogaamiyo iyo siyaasad cad iyo hogaan cad in la sameeyo arrintaasi waxay ahayd hogaamiyenimay ku tusaysaa laakiin dad aan hadda inta madax ka dhiganno aan laba habrood abaabuli karin oo iska soo fadhiya oo beesha caalamka sugaya waxaasoo kale wax la arkay iyo wax ummad lagu hogaamiyo ma aha waxaanu leenahay dadka ummadda madaxda u noqonaya waa inay ummadda abaabulaan oo awooddeeda ay ka faa'iideeyaan arrinta runtii aan jeclaystay inaan jiilasheenna xusuusiyo waxa weeye ummaduhu mabaadi'i bay kala wataan waxay kala wataan diino waxay kala wataan siyaasado waxay leeyihiin ahdaaf iyo aqmaac ay rabaan dunida inay ka hirgashadaan nin waliba wuxuu rabaa inta u badanoo dunidaasa inuu xukumo ama xoolaheeda qaato ama dadkeeda uu iska kaxaysto oo hoggaansado afkiisa baro ay u sacabiyaan oo ay ku saliyaan buu nin walba ka shaqaynaya marka annaga masalada muhiimka noo ahi waxa weeye loolanka xilligaas socday oo qolo walba ay ahdaafteedii qorshaheeda wadato ninkii aan isagu ahdaaf iyo qorshayaal iyo mabaadi iyo siyaasado iyo waxuu hirgashada aan lahayn waataan soo iri markaan hawiyadda ka hadlayey waxaad noqonaysaa dad kale waxoodaad qaadaysaa meeshan waxaanu u baahannahay dadkeennu loolannadii xilligaa jiray oo mabaadi'da iyo caqiidooyinka iyo siyaasadaha la isku hayay baanu dhinac ka ahayn oo dhinac iyaga aanu ka safnayn oo waxaanu la odhan karaa qudbi gaara baanu ahayn qudbi gaara oo soomaali gaaraba ha ahaadeen hadday doonaane oo dhinac u taagan oo mabda'ooda iyo ahdaaftooda iyo mashruucooda wata hadda waxaa soo baxday qola inaad u sacabisid mooydhana siba yeeli karinba war adeer rayaalo sacab miyaa lagu noolaan karaa dunidan annagoo ummadda nebi maxamedo inaan dad u sacabinno ilaahay nooguma abuurin rabbi keliya inaan rumayno oo raacno ka dambayno oo aan awood noqonaa la inooga baahan yahay sax muslimiinto dhan baa laga rabaa laakiin hadda innagaa isku af iyo dhaqan iyo dhalasho iyo dan ahoo wada degan kuwa kale meelaan uma raba weli inoo ma billa marka inagu awooddeenna helaan ummadda kale abaabuli karnaa waxaan u baahannahay marka in aynu loolannadan socda aynaan cid u sacabine saaxiibba ha la samaysto hala kala faa'iidaysto masaalixda baan isku meel gaaraa dunidu waxaas waa laga isticmaalaa nebigeenna siyaasaddii laga soo gaaray ahayd qolo la heshii qolo xoogaa xilfiya yeesha qolo iska dhici dunida siyaasad baa lagu kala socdaa siyaasaddu waa fanul mumki sida loo yiri laakiin waxaa leenahay waxa aad rabtid waa inay kuu cad yihiin meeshaa u socota iyo waxa aaminsan tahay waxaa hirgelinaysa laakiin nin fariintii inaan anigu hirgeliyo oo dadkayga aan idhaahda gaalkan wuxuu rabo u sameeya gaar ma aha waxaan rabay oo kale inaan ku khatimo waan hadalladan u sheegsheegaya hal qarni waqti ka badan ama hadda sartan daawad markii la dhisay ee magaalada ayl ee taariikhiga ah 414 sana laga joogaa baan nihi 414 sana kadib reer aylkii dhisay xaruntan sax dowladdi ha ka mid ahaadeen muslimiin oo dagaalamaysa laakiin magaaladii iyo awooddii dhistay way joogtaa dhagxaan sayid maxamed kama soo rarin maxaan ku idhaahdaa ee waqooyi dadkii meesha joogaa wixii dhisay oo hirgeliyey 414 sana kadib xaggee maraynaa maxaan aaminsanna hankeennu iyo isku kalsoonideennu intee la egta isku duubnideennu see tahay mabda'eenna iyo diinteenna iyo caqiidadeenna iyo dalkeenna inaanu waxa aan rabno inaan u qabanno intee la eg yihiin iskaashigeennu see yahay bal su'aalaha aan isweydiinno weliba waxaan ku khatimayaa soomaali weyn shanta qaaradood meelay jirtaba ubadkeenna aynu fariimaha noocaana u gudbinno marka la qadaynayo waqti kale haddaadan hayn ama la cashaynayo oo reerku wada fadhiyo u sheekeeyo u waran tusaalayaal sii xog sii dhiiri geli hogaamiyayaal baa la idinka rabaa dhahaya mabda'aasaad qaadaysaan dhaha aabbow nin la iska wato oo nin walba suu doono mafcuulbihiya kaama raba dheh hooya kaama raba dheh ilmihiina qof walba ilmihiisa ha soo qaado ninka macalinka qur-aanka ka iskuulka dhigaya kan jaamacadda dhigaya kan macadka dhigaya kan masjidka wax ku akhriyaya kan warbaahinta ka hadlayo bulshada wacyigelinaya ka madaxdaha u khudbaynaya ka hogaanka dhaqanka ah ka aqoonyahanka dadkeenna moralkooda iyo ummadnimadooda
iyo walaalnimadooda iyo kalgacaylkooda iyo isku duubnidooda aynu dhiirigelinno, aan jeclaysiinno, aynu taariikhda arintaas xoojinaysa uga warranno, berigaan geela qaadnay iyo markaa idan ka qaadnay iyo markaa idan laynay markaa idan erinay oo reer hebel iyo reer hebel haddaan isu sheegno, weligeen hoos baan u soconaynaaye kor u soo kicumayno. Waxaan leenahay meeshan aynu ka kacno Soomaaliyey waa ka kici karnaa, Ilaahayna aan kaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.